caruurteeda labadeedu wiil aanaa haysanaya. Waan ka tegay magaaladii Cabdulqaadiro Hargeysaantii, waxaas haddii ilmi yaraana lagaa kaxaystay, maqaaxidiina deynigaga go'day, anigoo ilmahaygiiraa layga kaxaystay oo warwarsan oo deyntiina igu go'day, inan baa iga bixiyey, dar ilaahay iga bixiyey, lacagti igu go'day, maqaaxidii baan fasaxay, gurigii baan fasaxay, waan baxay Hargeysaantii. Shaqaan bilaabay. Markaan joogo Cabdulqaadir oo 3 casho ayaa gabadhii soo garaacday walaashiisa. Gabadhan walaashiis ma aha dadka furfuran ee dadka iska soo wacay, iska soo salaamo, wax markay emergency jirto unbay dadka soo garaacda. Arin markay kaala hadlayso. أعوذ بالله خير شيء ده telefoonki way soo dirtay inantii waan ka qabtay waxa igu tiri in ilmahaagi uu gubtay haddii aad fadhidana soo kac haddii aad taagantana soo dhaqaaq alla ilaahay khair ka dhig haa markaas aan ku wadi maxaa dhacay markaas igu tiri uu gubtay koomana uu ku jiraa soo ord ilaahay waruutay ka gubin dadka caruur haysta إلهي وحبيت كما يرى إلهي دي كما قوة إلهي حنوني دي كما ردو اللي با هو يوين كان أبو يساقو سكرا دي وسكا سيحان كرا موقتا لكن هو يوين وحواي أبكت هاي شيء كذي كسا أبو غادة لو مركان كسو تيجي دور عشان با كما قانا هاي وحن أسي ديد بير وكباب بير كحرنامة هاي تدبا بير يلا بشن دادو داران كده بجي إنا كيراي عقعد بأيدي دي أويمي ordar yar oday aan xalan ka sidir maxaa ku cagacadeysiyo tukaan intee geysay dacsuga iibsi dadna garo guriga aabihiis iyo gurigan eedadiis waxa u dhaxeeyay garoon lagu ciyaaro garoonka agteeda meel gudaafadii wax lagu gubay oo dambas kulul ay taalo oo ay kureedu ka dilboodeen oo lacag la dhiganay lacagta dhigo qofkii ka booda lacag buu qaadanaya ayuu yisiir ka booda dambaskii ayuu la galay intaa canqooga ka hooseysa lug ahaan markaasuu lugtii kale muu bixina tii kalena xanuunkii la galay أي markaasay dacaskii ku dhalaalay markaasay lugahii gubteen markaasuu bartiisagoo dabkii dhex taagan kooma galay سبحان الله inankii raay kooma ku jira Cabdulqaadir markii la hadlay lagu yiri inankaagi uu gubtay taleefankii buu xidhay waxaan idiin sheegay markaan idiin leeyahay aabuhu iyo hooyadu isku mid maaha odaygii taleefankii buu xidhay iyaduna waxay ka soo oroday gobol ilaa ka gobol telefoonkii buu xidhay telefoonkii hadduu xidhay ayaan inankii raayo lagu hiinaa ilaahu inaahay raajicu ee faraha halkaa ka sarreysa ma aragtay laf maaha waa seedo seedihiiba intay gubteen oo jiirkii gubtay oo hilibkii bislaaday ayaa lugtiisa markay saa u taalo waxa la arkaya daloolkii xagga waxaan geeyay dhakhtar korkaan ku sii qaada 7 sano markaa qiyaastii markaa jira korkaan ku sii qaada dhakhtarkan geeya subax kasta waa la soo dhaya dhakhtarkan geeya waa la soo dhaya lacagta dhigitaankaana bixinaya markaasa waxa laygu yiraahdaa ee waxa intaas ku darto isku shiido lafaha timirta iyo maxay waxaa kale lugta mari way qalalaysaa laamu waxa ay ku dhahaan baa sameeyaa dhigitaasa la soo dhaya hadda noloshi ku jiray bil on ilmihi dusha ku siday ayaa bishii markay dhamaato inankii raa lugtii ay soo qalashay oo markaa uu lugtii dhulka dhigi karayo istaagi karayo uu nooyay isagoo ordayo xaydha baabuurta laga shubo wada habartaa ka hadh markaasuu yiri inankii raa gubtay mee inankii raa gubtay baan u socday waa inanka bil ka hor gubtay markaasaan ku dhigu bogsaday xaydha ka daay waxaanad wadaha marin inankay inankii markuu bogsaday lugihiisii toos ugu socday ayuu gacanta qabsaday سبحان الله بل كورما يا والمصيبة ده كورما ورينا كير ماد إيه دي سيد أحد آنا حين كرين وآنا بمسوريتي سقادن ما يلمهي غانا هاي سنة قدر بإيها تاسن إلمهي وقات إلمهي هدو وقات هاي إسكتي غيو حالكي ودن كيبان كون نقضي ماشان كشقي سنة يو هدار ماشان كشقي سنة يكون نقضي يو أن حالكي جوغون سكشقي سنة يو oo aan la soo hadlo wuxuu soo diro oo ayaa maalintii dambe waxa dhacday Cabdulqaadirow gacan buu ka jabay ilmiyara baabuur buu dabada qabsaday baabuurkii iyagoo 3 xaajiyeed xaajiyeedii ka koobaxan way ka boodboodayeen duhur bay ahayd 2 duhurnimo boodiduu soo boodayey ayaa gacantiisii oo dhididsan laamiga la carartay si xun buu u jabay lafihii banaanka u soo baxay
lambarkiisi markii laysiri garaaca uu dansan yahay lambarka hooyadaa sheeg baaree lambarkaygiibu soo sheegay dadkii wadada ka qaaday baa ila soo hadlay waxaan ku yidhi waxaad samaysaan anigu ma joogay waan soo baxayaa anaa lacagta idiin soo diraya bajaaj qaata oo inanka yar aabihiis halkaasu degan yahay halkaa ugu geeyay waqtigii baan gaadi soo raacay magaaladii baan imi inanka yaraayo marasaa loogu duubo layiri biri baa la kabaya dhakhtarkii baan geyna waxaa la yidhi $800 oo biraa la gelinayaayo si xun buu u jabay war $800 ma hayne isagii wuxuu yidhi shilin ma hayo maxaad wadi anigu shilin dhexda ka daloola ma hayo cabdiqaadirna waan kuusoo sheeg ka dhaafaya wuxuu siiyey inanka yar wuxuu baray xashiish yaa intaanan xabag buu baray intaanan ku noqon markuu iga ka haystay waxaan isku dayay inaan ilmaha haysto guri kiraysto meesha shaqo ka bilaabo aan ilmaha yar haysto deetana iskuulkii madrasadii baan ku celiyey uu ka haystay uu ila soo hadlay markaa cod buu ii soo duubay wuxuu igu yiri dhegayso inanka yaraa xabag baan baray labadiiba xabag baan baray wakaas anaa u diray anaa lacagta siiyey anaa ku yidhi soo iibiya waxaana doonaya inaan nolosha ka rido waana kaas waryaabkan eegay dadku bal yaabkan dadku eega istaba yaalla meel kasta codkii waan mariyay qofkan tusaaba madaxu bal aabe ilmihiisii leh anigaa xabagta baraya oo lacagta siiyeyna xabagta cab qof kastaaba madaxu gacanta saara anigii markaan kasoo kaxaystana iima ogola waa iga kaxaysanaya walaal igii celinaya ma haysto royalow adeer abti aabo cid ii garaacanaysa dhabarka odhanaysa inanta ilmaha u daaha silcine ma haysto waxaan isiri maadaamaad waxba ka qaban karay ilmihiina aanu kuu daynay arag xumadaa maalinkastaad arkayso iska tag shaqadaadiyo ku noqo hargeys shaqadii haddaan ku noqday waatan laysoo wacay waatan layiri ilmahaaga uu jabay soo or waan imi ilmihii amarasaa loogu duuduubay war maxaadsa adigu maxaad haysaa de waxba ma haye maxaad ma hayo anigu shilin dhexda ka daloola ma hayo maxaad soo doontay maad shaqaysi oo lacagta soo dirtid dhakhtarkii baan geynay waxaa layidhi biraa lagu kabaya $800 lacag markaa ma hayo anigu $800 dahabaaban xidhnaa laakiin igumay soo dhicin markaa naxdintii iyo cabsidii ilmaha yar argagixiyo sidan u jabay igumay soo dhicin deetana waxaan ku nihi war kabay soomaali baan raadsanaynaa kaba soomaali baan raadsanayo nuuradii baa lagu kabayo ninkii kabayay ayuu intuu soo qaatay markaa dowladdu ka shaqeeya oo dowladdu shaqo kale wato dowladdii hore korneelka u ahaa intuu u qaatay buu ku yiri haddaad kabi wey oo in yar ay xumaato walaahi bilaatolaahi mandheeraan salka kuu dhigaya dee nin kabayay oo isagu kabay ahaa kabe ahaa oo ay ahayd inaad adigu asxaan ula hadasho markaad u hanjabta muxuu samaynaya xaadiyan intuu mariyey uu saa u duuduubay buu yiri kaxaysta adkaatay xaasnimo ha markaasay gacantii quruntay isku quruntay markaasaan ku yihi walaal maxaas masusir ninkaaga ii hanjabay markaasaan war walaal ninka ha u hanjabin inagaa danle inuu ilmaha si fiican inoogu kabo markaasuu dee ilaalush iga laalush inaanan la hadlay ya inaanan la hadlin ninkan haddaad doonaysid kabaha ah inaanan maagin oonan u hanjabin haddaad rabtid ilaalush ya badanayo ama ka abalyaabkan eegaydu saddex jeer ayaan mir kasta jaadka u diray oon anigu saadka uga diray lacag ilmaha yar si fiican ugu kabmo alla ilaahu dadkaaga u gargaar ya rabbi adaa awood weyne cabdiqaadir gacantii way kabmi weyday way kala qaloocantay waan qayladhaan tegay oo gabadhu dhalay oo joogtay gobol kale joogtay oo aan iyadu wax gobolkan joogin saddex gabdhoodoo gobol kale joogay baan mid la hadlay adeerkiis baan la hadlay dadkiisii baan la hadlay lacagaa la isku soo dardaray waxaa laygu yiri gee dhakhtar fiican baa jooga hargeyso kaba jabniinka ku fiican kaa gee dhakhtarkii baa la geeyey biraa lagu kabay berihii markii lagu kabay ayaan soo celiyey xoogaa markuu joogay berihii waqtigii laga saarayay ahayd baan ku yihi lacag ma hayo anigu shilin ma haye waxaad samaysaa ilmaha waxay biraha lagaga saarayay kaan markaasuu yiri ma hayo maxaa haddeera biraha lasoo geliyay dadka sanaday biruhu ku jiraana maxaad la ordaysaa dhakhtarkuna wuxuu igu yiri biraha waqtigooda yay ku dhaafay
عبد القادر إلى هي وعدالي كي وهيستي إبلا مهرك كل شيء أي برتي إنا كيجو كتشابي كتشابي سوى إنا كي كبي جساري سبحان الله مساك وانا حي بس حشيش كبري وكان حياة كانت وتو يري كان عبتيال بولي هاي والله الله يدك والله الله حلو يري فاهم كيس وح كل هن عروتي سي ولا الذي أنا وكان أنا كنت عبنا أدو كهكبا بنجي جو تجي بنجي قال عجو تالا بنجي يقول عقدك سقاط وطول لك كي كلو كبا بريه بين نقطتي أنا جو إسكفر ديا أو آن هيسان قال يرمى كاكريستي ويلي تشوغو أو مرنا إيغا كحيستو أو وح آن كبيغا برها كغا صوفر آن هيسان أيا إنا نقبل كلي تشوغا أو فورتي هوديل إن إلا سو هادلو حيوغير عمت ودان إغان ربينا دي كريسو لعاقتنا وصدح بغولة دولار وحن دوني إنا تشوغا بحضو إيتماد يا كده هاي ويل قبل كلي تشوغو قبل كلي إغلا سو هادلو يوغا إنا بلا عمل حيو شغر هادي نيو أتكات قولي دي تشوغي زمان marka anigu aan haysan waxaan koobiyaa ku cabo ilmaha yar bihi meeshan ugu keen la ka fikiray inanti walaashii saanu geey inaan kara waxaan ku walaal ii hay waanu shaqo tigaya tirahan waxaan kaga saari lahaa gobolkii kalaan tigay shaqadii baan galay bishii koobaad markaan shaqaysay 300 oo horeey ayaa soo qaatay oo ninkii wuxuu sax ka soo qaatay waxaan ku uri go aan back en maanta tigaya بري نواصل نقنايا. قبر دولاش إنسان ودي بيا لعكت يلا إنا كيرجيني سبرها كصفر فريسة أنا واصل لابنا يا معن تاس أنسي صعدة يا معن تاس صعدة يصير فصح. هاي. فصح هي بليسيو إنا أنت ما كان الله الله حيقول ترى إنا كيرو في عين وفردة ما تشوفه ما سيحي بيقول ترى هذا. ما كان تري إنا تي قارجي كده جنب شاس قاتين إنا تي وتبي حيقول ترى إنا كارجي مسا قايلة شو قارمي قارمو أبيك حست مرة رابيك حست. هيا أم حادي يقول شيء قويدي وحن بمودي أنا أكتها الله يجيبه نتي قوار أنا كرامي لبط الضباط بما أرك مقالة دو كتيرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هيا بچاچ بان قاتو مقالة دي بان كسوري هبل ماركتين هبل ماركتين هبل ماركتين هبل ماركتين سان أولها أيان صوحلة كيو ضيعة سيدو إيجي هاي نجس يرحلان يقران ير بلا كبا كعانتي هوستا قوتا مرغاس أنا كل هواي محل مكسير هواي أبى ندي حبكتي بوي يبنيا أما حرنا ور بح بح وريا صاع يار مرغا وان حبكت هسا نسكي إلى لين شريو ما هنسى هذا وح عبتوك عن تا كاح ما نسوا مجرد نسكا قلا الكورم المه يرى بحرك حبكتي كعري كورم أبيه بحبكتي سينيا يا إله العالمين وريا إلهي طان كسر مرغاس أنا كل محل إلى شو هذا مكسير هواي وحنسري وي كاف كريسا هوي ويورورس عبد القادر وان مرارة لا عينك هو ايجي هاي يسيده هو ايجي هاي شقادي بان لها اللحن كله ولا شقادي ما فصح إذن ما سوى سعادة قول يربا هالكي كريستي اسلام قالي دي بان بريهي كاك ساري كعانتي ويق الله عدا لكن الحمد لله سيدي او داما اسكول كي بان قدر صدي مدرسة دي اسكول كي مدرسة داتك ولا لدي سبحان الله الله نكاسي المهاير أمان هاي سيو المهيب وحنا غدي نوع كله واي ما أنتي دمبو سكول كك حاستي عبد القادر وقاري بوساري قبل كلو أدرو أدير كي تشوف قبل مكره واي واي يا بالله بل المهم مكره هذا ما يجي غير تاني دوك يا ها والله إلا صاح الله يحلي غيري المهاجي وحكنو تشوف عم قاعد نمرية ما إلما هيجي مقالة المري ها مقالة النمري ولا القاعدة شو سارة ولا يك أنا ما أنتي ليك أنا ما أنتي كحلتي ما أنتي كصدى حيد بالي يقول حتى نوى نويم قاعدة خلاص شو سارة حكول هاي محاك إري يوك وضع في ردة آبا إدري أنت ولا نسكول كوي ويمي ويجاك حيست يسقى قاعدة كي سارة نولي جيجي بحيي ما أنت نصيت أكل سقى نولي جيجي بحيي قيد تك هاي والله هلا حكول إيجلا هلا dadkii soo bar markasta la hadlaya arurtiisi kala dhinte walaaladii kala dhinte arurta ay dirdirto laakiin waxa ma kala jecla shaad dowladay buuxday hoosankaas u taagay xisleey cid ka ma sareeso aad qadar ma anti tamay wiilkii raak haystay oo iskuulka ka kaxaystay oo daasad u soo iibiyay oo baalash u soo iibiyay buu ku yaray aanan ragaatay shaqeyso baalash la noqo
هاي عسايا نقف إن كي رايو عسايا أهو داسد حرانو كبهي عسايا نيوم بانارك ورمحاكو هلي دي أبو في بير هوي شقيسو بارش لنقو حبرشا دانو وحبوك ما تريسو حوق مال نقو مروق مال نقو شقيسو أدقو ير العاقيكة هاي وان مرارة دلاعي وان لها الله يحيقو دهان دانا ومحانكو سامي كرنا isagii baan lahaa waxaan ku leeyahay ilmaha yar ma sida ka dees hadaad bahaysanaysid wax barashadiisa u deesid waxa ilmaha rabaa inaan wax baro waxaan rabaa inaan dilo oo ay silcaan oo ay xabaglayaal noqdaan oo nolosha ka dhacaan ayaan doonayaa adana kugu xumaynaya magaaladii baan iskaga tegay alaabtaydii baan iibiyey talaakadii yar qasaadii maalmaha soo iibsaday baan dib u iibiyey nooli baan ka dhigtay hargeysaan tegay qol baan ka kareystay laba bilood kiradood baan iska bixiyey shaqo yar baan meel ka helay haddii aan halkii joogo oona sidiide waadigan waad waalanaysaaye ilmahan waad raacaysaaye kaba dhuumo ka dhuumay markay iga taagan tahay dheg xumada ayaa ilmihii raaya soconayaa maalintii dambe iga daba yimi cabdiqaadir oo alxamdulilaah hooyo ma ii timi haa halkan ila joog waxbarashadii baan ku darsaday xabagtii ilaahay iiga madoobe inaan yaroo baarriya oo waxaa tiraahdo maqlaya oo halkaa fadhi maanta oo dhan haddaa tiraahdo kuu fadhiyaya weeya ee ilaahay wuxuu qoorta u suray aaba inkaar qaba inankii yaraa waxbarashadii baan halkii kaga darsaday maqaaxi baan galay maqaaxidiina waxaan isiri qof dumara baa tahay rag ma hormarmari karayside tenkiyuhuna rag ma hormarmari karayside shaqo dhaanta ilaahay weydiiso hudheel baan markaa shaqo ka helay aruurtii aan quraacda u dubalo xooxda hudheelkaa yar baan kasoo shaqeeyaa walaashiisaa ila soo hadashay igu tiri waxbarashadaana kaaga bixinaya walaashiisaasaa waxbarashada ka bixisa halkaase anaga hadda iyo inankayga noo maraysa odaygii haddaba cabdiqaadir islaantii ayadi baan horta u tago waxaan ku yidhi ayayo wixii dhalay ii sheeg wixii i dhalay ii sheeg waxay igu tiri wixii ku dhalay maxaad ku falaysaa iminka waa lagu koriyey saasaad u eeg tahay qof qurux badan baa tahay saa tahay ilmaha dhashay maxaad ku falaysaa wixii ku dhalay waa lagu koriyey waan iskaga soo tegay waxaa jirta cabdiqaadir oo gabadh igu tiri hooyadaa gabadh waxay ahayd noocaa u eeg oo noocaa u eeg oo noocaa u eeg iyadoo gabadhi la socoto ayay timi muqdisho deetana isbitaalka markay kugu dhashay waqtigii dagaaladii bay ahayd 91-92 la kala yaacayey hooyadaa way dhimatay hooyadaa markay dhimatay islaanta ayaydaa ahi isbitaalkay tagtay ninkii isbitaalka haystay waxay ku tiri lacag xitaa haddaa doontaan iga siista aniga isiiyo ilmaha yar way kusoo iibsatay lacag ba kaa soo bixisa ha hadalkaa waan maqlay allaahu mustacaanay laakiin caawo meelaan u raaco garan maayo ninkii islaantii ayadee waa dhimatay waana saamaxay allaha u naxariisto gabadhii igu dirtay ee dhibaatada intaa leeg soo marisay 10 caruura bay dhashay mid kastana markay saa u dhashuu ka dhinta gabadh buuran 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 bay ahayd iminkana fanaan dooli bay la ekaatay odaygii caruurta dhalay daraad inanka dhalay ee silca intaa laeg soo mariyey hooyo daraad buu ila soo hadlay wuxuu igu yiri caruurteedii way wada jareen hadalkii aan ku odhan jiray tenkiyuhuna hadalkii aan ku odhan jiray inaad meel madow fadhidaan raba oo ilmahaagan kaa baabi'iyo maanta anaa meel madow fadhiya caruurteydii iga wada taga ehelkaygii wada jare waan indhabeelay usha gacantan ku raadiya guri cidlaa baan joogaa xooggii aan kuugu faanayay shaarkan kuugu faanayay maanta ma haysto dhaqaale maanta ma haysto noloshaasaan ku jiraa isoo saamax masaamix leedin hablow ama wiilalow ninkaa masaamix leedin ma saamix le oo inta masaamixe oo qosolka ku soco
aga qaadrow qof aad u calool jilicsan baanahay habeen kastana markaan seexdo waxaan idhaahda ilaahu wixii dhibaateeyey oo dhan waan saamaxay wiilkaasna odaygaasna saasaan ku saamaxay isaga xaaladiisii baaba hadda culus oo adag gabadhii hooyada ii noqotay ee caruurteeda walaaladood dhashayna oo dhimatayadana allaha u naxariisto runtii kaalintii hooyonimo ii muujisay intii 14 sano ninka aan isqabnay intay nooleed gabadha ilmaheedii hadda 14 sano uu jiraa waxa weeyaan way ku qanacsan tahay qadarta in ilaahay aan iyadu dooran in aan bilaawaali tahay waan ku qanacsanahay bay tiri in ilaahay ilmaha isiiyey nin dambe ma guursan bay tiri nin dambe waxaanan u guursan bay tiri wax iga celinaya iyo qof i garab istaagaya iyo qof wax xaqayga iga dhicinaya maadaama aanan haysan intaan dulmi ku noolaan lahaa waxaan go'aansaday inaan iska joogo 20 sano ay jirtaayo waa inaan yaro aad uma weyna allahumma saa waxa idinka dalbanaysaa duco waxa koowaad ee idinka dalbanaysaa waa duco waxa labaadna waa fariin anigii cabdulqaadir ee noo soo dirsatay insha allah taana si bareefada ayaan uga wada hadli doona u duceeya inuu taas maasha allah u duceeya allah dadka waa dhiban yihiin wallah yaa koolka ha qaban bay soo qoreen maxaa laga qabanayaa okay faadumo sheekadii laba sheeka inoo ahaa tahane diktoorkii iyo tii kale tii macalinkaheed soo maaha maamulihii iyo maamulihii labadaas mid caawa halkan ma kasii deynaa waan kasii deyn karnaa haddaan rabno lamid ay xalay gabadh kasoo qaaday 14 daqiiqo